قول بان واركا حق قوليستان انا وصومالي مدهربنا وحن واركا يعني وحباك صباحين صومالي وحي ترادا عن وضع هذا الله يعني شينو وحارجينا انو مدك ودن بي ولقا مردالينا ونقضو مستقبل كان آمن دون صومالي ميلو بيجوكتو سوى قفر حسن عاي هرالو سي وضعو ومردشان كوكو رجينا يا iyadoo ay jiraan in dawladda Soomaaliya iyo sidoo kale Soomaaliland ay u fariisteen afar mar oo hore wada hadallo u dhaxeeya labada dhinac taasii oo soo bilaabatay sanadku markuu ahaa 2012kii wada hadalladaasi ayaa haatan dib u furmay shacabka Muqdisho ayaan hor dhignay su'aasha ah sida ay u arkaan wada hadallada haatan u furmay dawladda Soomaaliya iyo sidoo kale Soomaaliland waxaan u arkaa in aanay waxba ka soo baxayn هواي راتي سبب توا وحنوقنا هاي وعصاب بلعبين بدح وين السيلانيو يو شيخ شريف شيخ أحمد لبضك من لبيه تبانكي إلا سدح قارة دمبنا والله شري شرينا شربة كسو قبل قبل اسمه مقالة شبوتي وح الله لي وح هواي راتي كسو ناس عدانا يا أما كسو كرديا مترتو سبب توا وقت حاضر كان وحب حرش السوايا موسى بيحي يحس الشيخ محمود مرة بعد صار لابطي وأريمهم برجع ودكت هاي إنه قاعد بيحيي حسن الشيخ محمود وانا بلحكا هاي الدقالة دي كسو عضي قبل كسول وقول لك شرير انا عقاتما بل او اكي سي انو عقون صغي مركا واحان لا يحبق ما حصب حيان ما شاء الله ما شاء الله واوح لغو فرحة او كل رجمين داد كان احوط البلاد بينو كسي دي بحداد وحن رجيسي وحن حن وقوكو قد عيا وحو ناسا هاد داد رجيسي وحن واسا وادار كسا كل بين الدنيا داد وحن رجيسي وانا رجينا يا اني مدينة وح مردالة او واناكسن oo hufan oo meel isla dhigaano Soomaalinimada iyo dadnimada waxa ino tareeyna inay ka dhashaan su'aad iyo aad su'aal ku faraxsanahay hore loo sii wado oo mid dhashaan ku rajaynaya Soomaali waxay tiraahdaa aan wada hadalno waan heshiino heshiisadaas qaar ka mid ah aniga goobjoog baa Istanbul shir 2012kii kii ka dhacay waa joogay kuwi kale oo ka dambeeyay iyagana waan joogay oo Istanbul taxi meel yiraahdo hotel Hilton ayuu ka dhacay goobjoog baan ka ahaa oo waxaan arday waxa ka baray marka waxaan arkaa wax aad u fiican oo ma aragtay marba mar step step qaadanaysa waxaan marka anigu aaminayaa in ma aragtay wada hadalladaas ay natiijo weyn ay keenayso oo ma aragtay maanta farqiga u dhaxeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya ay dhibaatada jirtay in ma aragtay garowsho iyo heshiis ay ku farxaan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliland ayaa ma aragtay Nigeria waayo dhibkan in markii soo horaba waxa sababay dhibaato dhibaatada marka halkeedana solution-keedu wuxuu yahay wada hadal in qoladaana la dhigeysto dhibka kuwan kale la dhigeysto farqiyada u dhaxeeyana maalin maalinta ka dambeeya step step loo gaaro ayaan rajaynayaa marka oo waxay shacabku mar walba waxa soconaya wixii shacabku ay ku qanacsan yihiin marka anaga madaxda hadii aan nahay ku Soomaalida ma aragtay koonfurta waxaan ugu aaminsanahay in shacabka madaxdeena dadkana matalaya inaa boqolkiiba boqol aan ku kalsoonahay marka wada hadalladaana ma aragtay wax weyn ayay ma aragtay noo keenayaan insha Allah waa aad baan u soo dhaweynayaa wada hadalladaas aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa Soomaaliya aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa waxa weeyaan waxaan leeyahay Soomaaliya waa mid aan noqoto hal wadaan noqoto oo aad baan u faraxsanahay soo dhaweynayaa waxa aad ugu faraxsanahay wada hadallada u bilaawday ee Soomaaliya iyo Soomaaliland waxa rajaynayaa inuu midka ugu dambeeyay oo laga meer dhaliyo inuu noqdo mustaqbalka aamin doona Soomaaliya meel walba joogto reer conference danahana aada waxa waay u xiiseenaa inuu macnaha Soomaaliya in isku keeno anagaan weliba xataa isku taagneen oo dawladda inaysan adkeen oo maxaa lahaa horumar fiican aan sameeyin laakiin still waxaan jecelnahay inaan walaalayna Soomaaliland ay qayb ka mid noqoto maxaa lahaa dhismaha iyo horumarada ka socda dalka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay wareysigaaga guulba marka حق قوليستان انا صومالي ميدا ربنا صومالي ميدا يان دورينا وصودا ويني اسو وناكس وافي اب وابلكيشن عصري او كا قبطر عيا ديغنا نمانيينيت سيدا سان سهل اي في سي بلاس حوالة تايت بانجيغا اي اديق اسجاسين تا او كو سورت قلينا يانا صومالي قيمة جاو كسوير الكرتيت وافي واعا كو استعمالي كرتا وده عن دوكا ايدافا هدوني ده وافي اب كلا سو دك ام ستوركا ام بلي ستوركا وافي اسكو حرها قرن جوكتا يقوم من جوكتا